إسماعيل عبد حسن إسماعيل عقوينة قدوميها كمبانيقة إستار وحا أمدحوينها جمهورية دا سومالي لان كوب بغادية مالين تقران إلو أستيي بيريستا ديرتا أو كوب بيغان شانيو طبانكا بيشا أبريل كمبانيقة إستار جروب أيا كاميدا الشركة دها سيدوين وغا قيب قاطا بيريستا ديرتا يهور مرين تديغانكا إسلامر كان ديري جليا إساقوها تنبالان قاضي إنا يسيب اللاران وغا قيب قاطان دونان هور مرين تديغانكا يو بيريستا ديرتا waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa maalintan qaran ee uu madaxweynuhu u asteeyay oo ah maalin loo baahan yahay waayo dunidu waxay ku hormaraan dhirta meesha dhirta markay yeeshaan macaamilada ay wax ka bedeshaa waxyaabo badan bay taraysaa dadkuna markay wax beertaan ayun bay wax yihiin ay wax soo saaraan dhirtu marka dalal badan bay wax ka tarta anaga istaaraan ahaan star group ahaan horena waan u beeri jirnaa halkan aanu imi ka joognaa waa beer ku taala star hotel star gudaheeda een wax waliba way ka baxaan qudrada meel kale meelaha mararka qaar kood wax kale haday tahay saytuun haday tahay liin haday wax walo badaniba way nooga baxaan inta yar ay haday ku fadhido ayadoo dhulka weynayn marka qofka dhul weyn halaanad ay kaba sii wanaagsan marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maalinta qaran ee loo asteeyay waanaanu kala qayb qaadanaynaa waanaanu soo dhaweynaynaa dad kale waxaanu leenahay war dhirtala beera dhulkiina la beerta oo mar haddii dhulkana la beerto dhirtala la beerto waddankana waxba lagu soo kordhinayaa ummadana waxba lagu soo kordhinayaa dad kale shaqaabuur bay u noqonaysaa intii aynu dalal shisheeyay wax ka sugleyn wax soo saarkeenna ayay dalalka ku faanaan dalalka qaarkood markaa tagta wax soo saarkooda dhulka uga soo baxun bay wax ku noqdaan marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ugu faraxsanahay maalinta waanaanu kala qayb qaadanaynaa star group waanaanu beeraynaa waanaanu maalin walbana ku talagalaynaa maalinta loo asteeyay inaanu kordhino oo aanu beerno oo aanu kala qayb qaadano meel walba insha Allah ganacsada Ismaaciil Cabdi Xasan Ismaaciil Cagaweyne ayaa geesta kale ugu baaqay bulshada reer Soomaaliland inay si weyn uga faa'iideystaan roobabka guga ee dhawaan dalka ka curtay isagoo u soo jeediyay shacabka inay dhinaca beeraha wax kala soo baxaan si loo gaaro isku filanshiyo waxana uu xukuumadda ku amaanay dadaalka ay ugu jirto horumarinta beeraha meesha horta waxa wax soo saaray waa biyaha raxmaad badan baa daa biyuhu way qulqulayaan way socdaan laakiin waxaad moodaa in isbedel yimiyo runtii wasiirka biyaha iyo wasiirka beeruhuba waxay iyo waxay aad uga shaqeeyaan sidii wax loo beeran lahaa marka in biyo xidheen la sameeyo in dowladuna madaxweynuhuna mar walba wuxuu ku celceliyaa in wax la beero biyo xidna la sameyn doono marka waxaan isleeyahay haddii imika loo fikiro oo wax loo helo in ay dadku wax beera karayaan oo biyahana loo samayn karayo la xidhiyo biyo xidheed la sameynayo waxaan imika arkayo dad badan kelmadda ay imika leeyahay waa wax beerta biyana xidha dad badan baan arkayo ummada gabigeed imika waxay ka shaqeynaysaa sidii ay cagafyo u keeni lahayd sidii ay riig u keeni lahayd ayaa fikirkii dadkuba way isbedelayo dee imika aniga iga kula hadlaya imika waxaan leeyahay afar cagafoon ugu talagalay inaan wax soo saarka ku sameeyo oo beer baan leeyahay waxaan doonayaa insha Allah doorka dambe inaan isugu nimaado beertaydiyo beerano biyuhuna fadhiyaan waxna ka soo baxayaan insha Allah marka dadka waxaan leeyahay waa ka faa'iideysta oo dhulkiina wax kala soo baxa oo beerta oo dhiirigeliya insha Allah wa Mawlid Maxamed Saciid Samnius TV magaalada Hargeysa.